kuma ayuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo mara jamhuuriyadda somalilan intii ay jirtay muddadii ahayd koob iyo soddonka sano muuse biixi oo iminka ah madaxweynaha talada hayah ilaa iyo cabdiraxmaan tuur oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ayaynu waxqabadkooda si kooban isu barbar dhigi doonaa waxaana aynu ka dhogan doonaa dhinacyo badan oo kala ah siyaasadda arrimaha dibadda kaabayaasha dhaqaalaha nolosha aas-aasiga ah dhismaha ciidamada iyo dimuquraadiyadda waxa ay kusoo kordhiyeen madaxdani tan iyo maalintii lagu dhawaaqay dibla soo noqoshada madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa ay ahayd qori isudhiib oo madaxweyneba madaxweynaha kale ayuu kasoo bedelay in muddo ah ayaa dimuquraadiyad iyo nabadgelyo la ysku halayn karaa ay somalilan ka hana qaadeen waxaana qofku uu ugu codaynayay hogaamiyaha uu doonayo si xor a cabdiraxmaan tuur ayuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee jamhuuriyadda somalilan intii ay lasoo noqotay madax bannaanida waxaana loogu halbixiyaa aabbihii nabadgelyada isaga oo hubka uh, dhigisi iyo iskudhaf ku sameeyey ciidamadii kasoo qayb qaatay halgankii somalilan dib loogu xoraynayay waxaana uu salka u dhigay qayb ka mid a xasiloonidaah iyo nabadgelyada maanta ay ku naaloonaysojmhuriyada somlln madaxweyne maxamed ibraahim cigaal ayaa kala wareegay waxaana uu ku suntan yahay saludhigitaanka dowladnimada ah iyo sida oo kale soo celinta kaabeeyaasha dhaqaalaha intii aanu geeriyoon ka horna waxa uu jeexay khariirada a ilaa iyo hadda ku soconayso jamhuuriyadda somaalilan ee ay gobolladu wax ku qaybsadaan iyadoo madaxweynahan laga dhaxlay saami qaybsi ay ku wada qanacsan yihiin gobollada jamhuuriyadda somalilan kaasi oo si siman ugu adeegaya mid ka mida madaxweynayaashii ugu wanaagsanaayee somalilan soo mara looguna eray bixiyey aabbihii dimuquraadiyadda ayaa xilka kala wareegay oo ahaa daahir riyaaleka intii muddada ahayd ee uu talada waddanka hayeyna waxa uu lasoo galay siyaasad firfircoon oo dhinac kasta u baahday taasi oo uu wax kaga qabtay arrimaha dibadda kaabayaasha dhaqaalaha dhismaha ciidamada iyo sido kale nolosha aas-aasiga ah oo uu halkii kasii anba qaaday shacabka jamhuuriyadda somalilanna ay ku qanacsanaayeen labadii kun iyo tobankii waxaa xilka kala wareegay aabihii horumarka somaalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo isaga oo jeexay haykalka horumar ee ay ilaa iyo hadda somalilan ku soconayso iyo dhismaha dekedaha birbiraha iyo meelo kale ka socda taasi ou madaxweynahani siyaasad firfircoon isaguna lasoo galay oo arrimaha dibadda waxaana uu furay albaabo wakhtigii hore somalilan ka xidhnaa kuwaasi oo uu door bidayay aqoonsiga ay koob iyo soddonkii sannadoodee ugu dambeysay soo raadinaysay in si fudud looga heli karo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa waxa uu ku suntan yahay dhismaha waddada ceeri gaabo oo ah dariiqii ugu dheeraaye ay somalilan dhisto intii ay jirtee madaxweyne muuse biixii cabdiiha ayaa siyaasad firfircoon ku bilaabay hoggaaminta iyo haykalka dowladnimo markii la doortay labadii kun iyo toddobiyo tobankii waxaana uu garaacay albaabo somalilan ka xidhnaa kuwaasi oou ku guulaystay furistooda waxaana ka mid ah cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexaya waddanka maraykanka ee iminka midhdhalay baadhista shidaalka iyo khayraadka ceedhiin somalilan siday ula soo bixi lahayd oo uu halkii kasii anbaqaaday dhallinyarada oo uu ku carbiyey shaqo qaran dhammaantoodna ka dhigay kuwo difaaci kara dalkooda wadamo aanay somalilan weligeed gaadhin oo ka mid a afrikada madow iyo qaaradaha kale oo uu ka degay madaxweynaha iminka talada somaalilan haye ee muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ku bixiyey dadaal cir iyo dhula siday somalilan u heli lahayd aqoonsi caalamiya waxaana la filayaa inuu aabbe u noqdo calanka somalilan oo caalamka ka babada weydiinta ah waa kuma madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee somalilan soo marah ayaad nagula wadaagi kartaa faallo kooban adiga oo ku cabiraya waxqabadkooda kfrxelaabtyqraa abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed